Saliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa ka hadlay warar sheegaya in duqeyn shalay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe ay ku dileen maamula ka tirsanaa shirkadda Hormuud. Saraakiil ka tirsan shirkadda Hormuud ayaa warbaahinta u xaqiijiyay maalintii shalay ahayd in duqeyntaas uu ku dhintay Maxamuud Xaaji Salaad oo ahaa maamulihii shirkadda magaalada Jilib. Afhayeen u hadlay Africom ayaa sheegay inay baaritaan ku samayn doonaan dhacdadan, isla markaana ay dib u eegi doonaan akhbaaraad kasta oo dheeri ah oo ku saabsan dhacdadan oo laga helayo dhinacyo saddexaad. Waxaan u hoggaansami doonaa xeerarka dagaalka, waxaan qaadan doonaa taxadir intaan ku guda jirno beegsiga dadka la toonsan yahay, ayuu yiri afhayeenku. Maraykanka ayaa shalay sheegay inay duqeynta ay geysteen ay ku dileen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo inaan wax reyd ah aanay waxba ku noqon duqeyntaas. Hase yeeshee, Candaan Xaaji Cali ayaa warbaahinta u sheegay in ninkaas aanu wax shaqo ah ku lahayn urur ama koox, waxaana uu sheegay inuu ahaa nin rayid ah oo shirkadda u shaqaynayay tan iyo intii la aasaasay. Maxamuud Xaaji Salaad ayaa la sheegay inuu ku sugnaa beertiisa markii duqayntu dhacday. Iid Maxamuud Xasan, Horyaal TV.